munaasabadan ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo gaasimay oo loogu shaacinayay afar musharax oo u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee deegaanada Baradhiig dhoqoshay. musharaxiintan oo kale ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Faysal Maxamed Faarax oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco, iyo Yuusuf Maxamed Warsame Cabdi Saleban Jaamac Cabdi Kaniin oo u taagan golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer. musharaxiintan oo ka sharaxaan xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa munaasabad lagu qabtay hotel Daale ee magaalada Burco. munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xuqaal waxgarad, dhalinyaro haween siyaasiyiin, iyo sidoo kale haldoorka soo xulay musharaxiintani. xildhibaanada aanu soo xulay waa xildhibaanada aanu ku qanacsanahay inay bedeli doonaan oo wax weyn ka qaban doonaan baahiyaha deegaanada ay maanta ay ka soo jeedaan. sharaxaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Soomaalida oo aynu rajaynayno kuwii mustaqbalka in hagi lahaa inay noqdaan. waa afar aqooniyahan aad baan lamada u aqaanaa. afar aqooniyahan weeye waana guulaysan yahan haddaan nasiib leeno haddii loo guulaystay. waxaan leeyahay musharaxiinta iyo xisbiga guul baan ilaahay uga baryaya. waxaa idin leeyahay xaroosha bidaaya oo codka bidaaya oo xuduudda bidaaya oo maskaxda bidaaya gaabeed kusoo dhaweynaynaa magacyadooda qoraal loo sheegay. guul baan u rajaynayaa xisbiga UCID iyo musharaxiintiisaba waxaan rajaynayaa inuu noqdo insha allah sanadka xisbiga ugu musharaxiinta bata ee guulaysta hadday degaan tahay iyo haddii ay wakiilada tahayba afarta mashaariic halkan maanta nala fadhiya ee ka sharxan gobolka Togdheer iyo degmada Burco inay noqdaan kuwa guulaysta. aamiin haba ilaaha dhigo kuwaeeo guulaysta. mar labaatan waxaan leeyahay ilaahay aan ka dhigo wixii maanta aynu ugu soo dooranay ee madasha tan u keenay ee ahaa baarlamaan iyo dowlad hooseba ilaahay ha ku guulayo oo ha ka noqdeen kuwa muraayad ka noqda cilalkaa aynu ugu soo dooranay. musharaxiintaanu ku keenay ma aha dad ku yimi saabiqaysi dowlad maaha, waa niman ku yimi maskax iyo cilmi maadi iyo midiiniba soo xulay ee maanta taagan. ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay ku guulaystaan gudoomi xisbiga maanta colaa leenaa iyo mid aanaan lahayn ka waasiinaynaa mid laga shaahidiyo midaan ku soo saarno labada afartan mid laba jadwo qaayan soo jeeda waa gobol shaybalyu waa shinibayi. waxaanu aad iyo aad aanu kaaga codsanaynaa inaad naga aqbasho afartaa murashax aad naga aqbasho naga gudoonto in lamada aynu soo dooranay ee aynu wadno ee aynu halkan ka shaacinayno waa niman runtii degmooyinka ah Maqasheel ee halkan laga magacaabayo ee Dhoqosho iyo Baradhiig ah oo degmooyinka gobolka ugu waaweyn ka mid ah inay ka musharax ka yihiin. naga gudoon gobol ahaanba waanu ku soo dooranay naga gudoon afartaa xildhibaan ee labadaa degmo ka soo jeeda waa sintan yihiin waa la dooranay reeraa soo doortay deegaankaa u baahan oo xisbigaa u baahan insha allah waxbay ku biirin doonaan. musharaxiinta la mashaaciyo waxaan leeyahay deetorkiin isoo shaashaacay haddii eebba buuro yahay idinkana waa idiin sharaf tolkana waa u sharaf. waxaan leeyahay ilaahirkaa waydii soo saaray inuu guuleeyo intaasaan iyaga leeyahay waa soo saarteen tacabkeedu waa agsan yahay sidaa maanta isugu duwantiyeen isugu duubnaada ilaabaa inta adeen buurooyay guuleysanayaan. soo sharaxdeen ee meesha aan sheegayo ka dhalatay ee aan eerka nahay ilmaada reer hoga codayo oo ha la soo saaro oo waa niman Burco ugu tarayee ha la soo saaro.
ayaguna halkaas waxa ka hadlay musharaxiinta u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland ee ka tartamaya deegaanada Beledig dhoqoshay waxaana ka warbixiyeen hankooda musharaxnimo iyo sidoo kale qorshayaashooda waxa qabad hadii ay ku soo baxaan doorashada dhawaan ka dhici doonta Soomaaliland waxa ay noqotaa deegaanada iyo taageerada in aan aan u siinaysa doorashadeeda xaq ku malaynaya afarta isku geeyay ee reerka balaarinaya shabada dhacay oo ah marka ay aad bixisaan codka siisaan in aad ugu duceysaan in aad noqdo maayalka degmada Goroobo in aan horumar ka noqon doono waxyaalo badan oo dadku tabayo oo ugu horeeyo dan yarta sida xayto miciishadan qaaliga ah iyo sicir bararkan la loo dagaalamo oo sharciyo hirgala looga soo qaato keligayna samayn maaye dee kolle waxaa kaashanaya ragga wakiilada ah ee soo baxa waxaan ku rajo qabnaa inaan insha allah aad codkeena si daban loo siisaan oo sidaa maanta u soo baxday inaan muuqataan insha allah inaan muuqataan waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayna waqtigiina aadna siiseen ee ilaa iyo maanta aad dantiina gaarka ah haddii ay hablaha tahay iyo haddii ay cuqaasha tahay aad noo hurteen ee ilaa iyo maanta aad noo fadhideen aad baan idinka mahadcelinaynaa aniga waxay ku kalifay golaha deegaanka markaan arkay ciyaalka gobollada Soomaaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda oo dantii guudna beri hore laga saaray dee waxba ku gaari ma inaan u malaynaya ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Engineer Faisal Cali Waraabe oo aqbalay afarta musharax ee u kala taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka soo jeeda deegaanada Beledig iyo sidoo kale dhoqoshay. Bulshada loo raaciyo in maalinka codka aynu si wanaagsan ugu codeyno yaan la isdiganin. Waxaan idin sheegaynaa inaan xisbahaan idinka aqbalay. إن شاء الله تعالى أن شرحنا أفضل الشرح والكافر لا يوحك بري سبحانه وتعالى إيه إن صوب حام النظام غير ذلك ويدي تلوه إلي أن النظام إنك بري سبحانه وتعالى حطب ونسل دون إن شاء الله تعالى كسح كتابك يسنة رسولك عليه والسلام عبد الغني بافو تلفزيون كستار تي في مقالة برعو.